ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya laamaha amniga maamulka galmudug ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaari siday waxyaabaha qarxa kaas oo ku wajahnaa degmada Gurcel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha laamaha amniga galmudug ayaa sheegay in xog ay heleen ay ku guuleysteen soo qabashada gaariga noociisu u yahay Probokis, kaas oo ay la socdeen laba rag ah. Taliyaha ciidamada dowladda ee howlgalka fulinayay oo ahaa ururka 72-aad guutada 15-aad qaybta 21-aad Gaashaanle Axmed Daahir Cabdulle ayaa sheegay in gaariga ay geeyeen saldhigga degmada Gurcel isla markaana ay faahfaahin doonaan howlgalka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in baaritaano kala duwan ay ku wadaan xubnaha gacanta lagu dhigay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona saraakiisha xusay in qaraxyada la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidanka kumandooska Danab ayaa maalmo ka hor sidaan oo kale gacanta ugu dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ay sheegeen in lagu dhibaateyn rabay shacabka, balse laga hortagay. Degmada Gurcel ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo xoogaga ahlu sunnaa. Dowladda hoose iyaga ka mas'uul ah runtii waxyaabaha maartay horumarka magaalooyinka. Waxay ka shaqeeyaan xashiishka, waxay ka shaqeeyaan suuqyada, waxay ka shaqeeyaan wadooyinka magaalada gudaheeda, waxay ka shaqeeyaan goobaha biyomareennada. Marka shaqadan waa shaqa ay dowladda hoose, waa shaqa xamaal. Shirkoodan jiray ay wadajirka ugu qabteen halkan waa goobtii gubatay ee suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo labadooduba ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ay waxay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta gurmadka ee ka socota halkan, gaar ahaan ururinta qaadhaanka iyo sidoo kale dibadhiska suuqa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida shalayna aanu joognay xildhibaano ilaa 10 ah oo golaha wakiilada ah oo ahaa wakiiladii laga soo doortay ee gobolka Baroodi Jeex. Mar hadday inaga dhamaatay arrimihii dibdabinsku, runtii waxa aan jeclaystay in aan markii hore samxuu haddii taasi horena waa u gudbinay imankan aan ku celinno in muxuu ahaa dadkii meeshan ku xayoolloobay hantidoodu in maaragtay Ilaahay uu ugu beddelo wax khayr qaba, dal ahaan iyo ummad ahaanna aan muxuu ahaa diyaar loo yahay in laga qayb qaato sidii suuqa waaheen oo ahaa xarunta ganacsi ee ugu weyn Soomaaliland siday mar labaad u soo kaban lahayd. Runtii xildhibaanada ahaan guud ahaan gaar ahaan muxuu ahaa wakiilada laga soo doortay Maroodi Jeex, waxa ugu weyn ee arrintan sababay wax weeye waa arrin la xidhiidha xagga muxuu ahaayey nidaamka sharciyada. Waxa weeyaan dalku ama nidaamka dowladaha hoose iyo magaalooyinku sidoodaba waxay u baahan yihiin nidaam safety ah oo ah xagga dabka iyo daadadka iyo dabaylaha waxyaabahaasoo dhan. Waa mujtamac dhan oo muxuu ahaayeysa u soo ururay haddaanay lahayn waxyaabihii ammaankooda sugayey. Runtii wixii sharciya ah ee ama muxuu ahaayey xeerar ah ee qabyo ka ah, waxaan rajaynaynaa in marka imika golaha furmo inaan mooshin degdega keenno sidii muxuu ahaayey aan dib ugu dhici lahayn arrimaha noocan oo kale ah. Isaga muu dhalan dabkun iyo dabka waxa keenay wax weeyaan dee sabab baa keentay. Marka hataan waxaan rajaynaynaa in ay noqoto cashar wax laga barto. Muxuu ahaa waxa aan halkaa kalo ku daraya wax weeye runtii warwarka iyo murugada iyo dhaqaale xumada intaba waa la qabnaa dadkii ay meesha wax ka soo gaareen, waana dalka oo dhan bay wax ka xumaadeen. Waxa weeyaan dhaqaalihii wadanku ku shaqaynayay dowladda dhexe dowladda hoose halka ay waxyeeleen meeshan bay ahayd. Cashuurta laga qaadayey livelihood iyo food security intaas oo qoys baa meesha muxuu ahaa kuwa baay. Insha allah dad adag baynu nahay, waa laga soo kabanayaa si degdegana weliba insha allah waxaan rajaynayaa in looga soo kabto, kamana warwar qabnaa in muxuu ahaayey suuqkii hore aad uga qurux badan oo kala soocan oo muxuu ahaayey high standardkiisu yahay in aynu dib u dhisnaa baan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha yaryar ee dhacay ee muxuu ahaa ilaa xalata aan maqlaynay ahaa muranada muxuu ahaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Runtii waday waa mas-uuliyad weeye guud ahaan qaranka oo dhan bay mas-uuliyadiisa tahay in wixii aafee meeshan ka dhacay laga wada qayb qaato, iyadoon lahayn mucaarad iyo muxuu ahaa muxaafid iyo aan indhahoose aan laisu eegaynin. Wax weeye hase yeeshee dee dowladda hoose iyaga ka mas-uul ah runtii waxyaabaha maartay horumarka magaalooyinka.
muhay waxa ka shaqeeyaan xashiishka waxa ka shaqeeyaan suuqyada waxa ka shaqeeyaan wadooyinka magaalada gudaha waxa ka shaqeeyaan goobaha muxuu hayaa biyo-mareenada marka shaqadan waa shaqo ay dawladda hoose waa shaqo xamaal mar haday xamaal iyo arimo noocaas ay la mid tahay waxaan filayaa inay mootay ay mas'uuliyadoodu tahay dadku inay istaajiyaan baa wanaagsan caadifadina aan maartay lagu bunbuninin ee wax la kala riixanaya ma jirto ee inagoo midabayno hawshan si wanaagsan oo habaysan aynu guul uga gaari karnaa ee mana filayo in wax gacan bidaxayni inay dhacayso u maleen maayo ee marka waxaan jecelahay maayirka iyo consulkiisu way dadaalayaan diyaarna waxaan u nahay anagu gool ahaan wix alaalo wixii xagga xeerarka ka qoseeya ee ay tabayeen inaannu muxuu haye ka qayb qaadano waliba u soo dadajino oo aanu si degdeg uga qabano si maaragtay ay hawlahoodii kale maalmeedka ay ku jireen ay u sii wataan waxaad moodaa dadka qaarkii inay yara siyaasadeynayaan oo ay ka hor dhacayaan wixii dabka sababay dabka aafada intaa la eg sameeyey maanta waqtiun baa laysaga luminayaa haddii laado cid baa samaysay iyo cid baa lagu tumaya waayo dee aafo way weeyaan oo intaa laeg waxa daan markaa u horeysa aan dacida aanay arkaynin in been iyo waxaa jirin laga sheegaana ma wanaagsanaa daan u soo noqdo dadkii dee ilaahay ha ugu booydhayo wax khayr qaba insha allah haddii ilahay raado kolley ilaahay baa faraj u furi doonaa ilaahay mar walba oo ubadu ay cidhiidhi gasho isagaa faraj u fura insha allah faraj wanaagsan bay helaysaa haddaynu usoo noqono nidaamkan ilaa xalay la lahaa dowladda dhexe iyo dowlad waxaan umalaynaya dadka jimba u warama jimbaas baa dadka u warama oo yihahda waxbaa is haystaa dee wax laysku haystaa meesha ma yaallaan nidaamka iyo shuruucda dowladduna waxa weeye waa kala cad yihiin waxaa kala xadeeya xeerka ismaamulka dowladaha iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada oo ah xeer 111 kaasaa u kala cadeeyay cid waliba waxa ay leedahay iyo sida ay u maamulanayso waxyaabaha qaar waxa weye dadku ay dee isku yaro khaldayaan waxa weye waxa laga yaabaa dadka tuhuno iyagoo isaga jiro oo wax la tuhunsiinay waxbaa la kala riixay wax la kala riixanaya ma jirto dad dhaawaca oo xool hantidoodii baaba'day oo dhulkoodii baaba'ay oo wuxoodii baabi'een ayaa jooga meesha wax wax lagu kala riixdaa iyo wax wax lagu kala qaataa meesha midna ma yaallaan marka waxa weye dadka waxaan u lahaa inay joojiyaan warxka xun ee warxuma tashiilka waxa weye hadallada qaar baa jira bini'aadanka uu kala fogeeyey aan waxba isusoo dhaweyn marka dadku waxaan kala talinayaa ama social media ha isticmaalaan ama ha joogaane wax aanay hubin oo aanay meel ku ogeyn inaanay ummadda u sheegin waayo waxa aad ummadda u sheegtaa waa bil rabadaan weyaan waa inu qofku dembiga ka fogaada aad ba u wanaagsantay qofku waa inuu xeeriyaa waxa uu odhanayo inay noqonayso wax dhibaato keeni kara ummaddan masaakiinta ah ee suuqoodii ka gubtay asadkii somalilan lahayd weeye suuqani asad kale oo somalilan meel u yaalla oo maanta lagu ogaya ma jiro marka waxa weye asadkii qofka been ka sheega ama dadka u kala warama wuxuu samaynayaa isku dir ummadda inuu isku diro dhan ee aad aragtay marka waxa weye dadka waxaan kula talinaya iyaguna inay ka waantoobaan maamulka dowladda hoose anigu waxaan u arkaa maamul wanaagsan oo shaqaynaya inay yihiin waayo habeenkii 3 barki baa laga kaga tegey ilaa subaxii ilaa maalintii ku xigta uu shaqaynayeen marka waxa weeyaan cid uga turaale badan degaankooda iyo degmada iyo suuqa iyo intaba ma jirto wax alaala wixii shuruuc ahay ay u baahan yihiin oo ugu horreeyo xeerkii caasimadda waa inaanu haddii ilaahay iraado dhaqso u hirgelinaa insha allah haddii ilaahay iraado